السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتو عن ضوضيال هلكني وتلفزيون كشبل كسر وذا ورئيس جارة وأنو ليه لأنه حلبان عبد الحكيم معلن أحمد معلن حريد وكم ذا حلبان ذا قلها الشعب كبرلمان كجمهورية الفدرال كسوماليا إسلام كان كسر قل دولة قبلت كقل مدق ديجان دورشدي سنوي تهاي عاصمة دولة قبلت كسوماليا ذا قل مدق حلبان عبد الحكيم معلن أحمد وحن كوري صندونا حالدا هاتن جلمدوق يكسر عن تهاي دروشون كجلمدوق للدنيا يعني كذا عن سدوا كله حالدا برلمانك وحبنتك يا فدرال الصومالي جلمدوق كم تلو يجودهن وضع السياسة ده جيجن كتيرة جودهن الصومالية حلبانك أدب نقوم هذا علينا إن وقت يسقالي جا مركا نوجو أقلاضه إنه ورئيس كان السياسة حلبان معدن عبد الحكيم على أحمد كسر له شرب التيفي وما سنتها حلبان وحتى هاي حلبان مثلا تتك ديغان كان كنا مثلا برلمان الجمهورية الفدرال كاي الصومالية قل من دوك اسمه هذا واحد بدنا نتكلم سوسع تلا بكون يشمي طبانكي مركي اللي سي وسيرات كان نقطتي كذب وحد قشي برلمان كي هير فدرال مدو عن أنا وهل كان جو لواب الكل وهذا وقوة أركي يوم قال ديغان كي واجوتها بل سكوا عمر بحنا وقسي محا بسم الله الرحمن الرحيم وهرنتي هرتا تي في قشبة لا يو حسن ولي يو كامر مانكا يو دمان خيارتا يو داوضياش صومالية دمان تي محان الله السلام عليكم ورحمة الله سلامك بعدي وسؤال في عن قل مذوق وساد لسوعة طلبكم نشان انتو منك عاد شاكتي بأي سؤال لسنتي لكن وحي صومرتي مراحل كل الدول iyo heerar kala duwan iyo madax kala duwan inta muddo dheer ay jirtay waxay aad ugu jirtay in azma wax la dhigi karo ama kalsooni darro xaqi maamulkeed iyo fadhin shaqadeed iyo dawladnimo sidii rabo u shaqeynin xiriirka dhexdeeda ha iyo calaaqadkii madaxdi xilka hayay oo aan runtii sidii ahayd iyo shaqadoodu sidii ku fiicnayd aan u wada shaqeynaynin taasa waxay keentay in xilligii uu dhamaaday 4 sano ahaa oo madaxda galmudug ay xaq u lahaayeen inay xukunka joogaan oo 4 July ku akeed xilligii markii la gaaray ama la gaari rabana runtii de waxa muuqatay inaynan madaxdi galmudug xukumeysay inaan isku aragti ka ahayn xaaladda siyaasadeed ee dalku marayo galmudug ay marayso inaysan isku aragti ku ahayn doorasho in la aado inaan isku aragti ka ahayn amaysan midaysanayn cududoodii ay wax ku wada qaban lahaayeen taas marka waxay khatar ah keentay amay muujisay in galmudug uu mar kale ku dhici karo tafakkur iyo inay kala furfurato iyo inay tuulo kala noqoto iyo inuu dadkeedii kala tagaan marka halkaas markii gaartay waxa soo farageliyay dawladda federaalka Soomaaliya waajibaadkeeda ee ka state oo wadanka si guuda way ka mid tahay inay xaliso mashaakilka guuda dalka marka dawladda federaalka soo fargelisay fargelintii ay soo fargelisay fargelin aan anigu arkay runtii de fargelinta midna waxa weeyaan fargelin oo salbi ama xun iyo fargelin ijaabi ah wanaagsan waaye waxaan arkaa inay positive tahay fargelinta ay dawladdu sameysay ay fargelin wanaagsan tahay marka shaqo fiican oo la isugu soo dhaweeyay aragtidii madaxdi galmudug ayay qaaday taasna waxaa markii koobaadba soo baxday inay de si aragti midaysan ah madaxdi galmudug madaxweynihii iyo madaxda xukuumadii madaxweyne ku xigeenadii baarlamaankii si wada jir inay u ogolaadaan in doorasho ay aad galmudug kadibna waxaa la bilaabay processkii iyo qaabkii galmudug dib loogu soo dhisi lahaa inaga ka xildhibaano iyo dadka mas'uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda ama dadka halkan deegaankan matala galmudug nooma muuqanin aragti aan ahayn de wixii wanaagsan la sameynayo inaan support kareyno waxaan isku daynay runtii inaan si dhow ula shaqeyno dawladda federaalka ah madaxdeeda gaar ahaan ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo mas'uuliyiintii yimaadeen halkan oo wasiiradii kala duwanaa runtii oo iyo halsuna laftirkeedii madaxweyne xaaf dadkii isku dayayeen inay runtii arrimahan maxaa la yiraahdaa horukac laga sameeyo ama horumar laga sameeyo dadkii isku dayay inaan si dhow ula shaqeyno marka joogisteena halkan oo muddo hadda 4 bilood aan u maleynayo inay tahay ama ku dhowdahay ama maalmo ka dhiman yihiin sababteeda raisiga ah joogista halkan aan joogno waxay ahayd inaan de processkaas iyo qaabkaas inaan support kareyno in dib galmudug mida oo wada shaqeynayso isla jirta loo soo unko ayay ahayd muhiimadeena ugu wanaagsaneyd ugu mudnayd joogisteena halkan marka iyadaas aan hadda ka shaqeynayn ilaa haddana xaaladda galmudug si guudna waxa weeyaan xaalad aan dareensanahay inay runtii
وحي لوسو هشيي يتلابوين كلا سوق هذا إلا هذا ماش أي جوكتو وميل وناكسن وعن رجفي عن كقبنا إن شاء الله بشان صوص عطا هذا يقول لي راتو سنة كنتو سنة لمعنين إني قل مدح إيا مامول إيادو اللي هذا أو إسمامولا أو عيدا كيذا إيو لدقالا كعادو كيذا إيو سكيريست دات كيذا كوضا شقية إنو كرد اسمان رجيني نادي لا يراد أين شقية دو مدح بنانات علقا وحيكد حلبان سيدا دوشرح دي وسوق روح بدن لكن مركا وحا جرانكا أما ديانكا يا لالا فيريو يحسدك جرت أدي وأدك تهي أدب لسكو هايستا مركا أدب فيريس الله بدر بنا سيدي سورة قل كنا قوكرتام يدو سيدا لسكو هايستا وقل أي لده أهل سنة وكل لده بلنتو شيسي والله قبحي دولة دينا إدنا عكال لده هاي وحلا قبح مالهن وشرر مقال لديك دعا إن وقت كاسير وحكو اسم كران والله دي هورتا أنا أميدان عامي سانة هايو مروال با وحلا لسايو مروال با ضد أركتك لدوان السياسة ديد أي باور إيا سلطة إني وداغان أي ربان إني وحسكو داران أي دونا يان أركتيدو إني ميدان أي ربان وحا إيمان إس جيجيت وحا إيمان إن لس خلاف وحا إيمان إن أركتيد لك لدوان هذا مالين تي لصواب بالله بيهوشن هدا سعوتا إلا ما أنتنا مالين والبا محطة لغي سوقود باي لكن مالين خلاف لان لاها مجرتو مالين والبا أركتيد لسكو خبان هاي وحبال لغود دو داي وأنا لقى قد بيو هذا هذا اللي حكمة ده اللي قد عفاي وحن سلاه أنت صوص عطية هذا دمن وأن طريق عسى الله مريض أنا وحن رجينا إني حكمة اللي قد قد بو وح وين أو عليه سينو جرو أنا وما أركو لكن دي أنت جرت وحن أمسنا هاي أنت هرتين لم تهاي واسجيجيت كأول حياة مر والبض ضد وحوذا لسيا أو أركتيد هذا اللي جاب إني كل دوين هين إني مديان أباهن ما لو ت إن ما قشي إن الله سعته موجي حسمت وحكوس جت إن دجال كردعه مكاد في رسو عيدا ماذا مقالد لسوق لي دولة عيدا ما بدنا حمر ككنيسة أهل السنة عيدا ما بدنا الدولة كمقالد صور لوبين حالة داس سو مكيني كرت مقالد دجال وما حسنت حسن هرتا وما أركو عيدا ما بدنا هرتا لمسور لوبين يعني وعلى صور دوبي وحي موجينيسا حجم عيدا ما هو أدو بلارني موجينيسا ويجرتي إن يراها وحيابل إسكو قبقبتي أو عيدا ما دي دي أي وح إسكو قبقبتي ويجرتي أو غارهان دي مقالة دان أنا إنتان أغن هاي شقة دي مقالة دان مسؤولية دي توسكا وحا إسكالة أو وزارة دي أرميها قدها أيها مدحوين حافكوري جي إني شقة دي بروسة إسكان وضو أس أقل مدوك مركا شقة دي دا قيبنا ويكتاي لكن حوق جيدا وزارة دا رماء قدها إني ودي أوكيشي حق أمنيغا مدح حكومة دا قل مدوك ميل بابلغا أو دا لو دا جوغي أيوكا إعلامي إنو أمنيغي سكورتي وكوري جي مغالا دا عيدا ما إسكورة فودولة دا فدرال كاسعود أين مامول عيسو إلا حدنا وحان أغنى إني مامول كودي جوغان إلا حدنا وحان أغنى مسؤولية دي إني جوغان عيدن كي دولة فدرالكا كسعودة إنو ديغان كجوغو أمنيغا مسؤولية دي سام مباشر كا توس كا أمركا وحا إسكالة هورت عيدن كي دولة دا إسكالة وحان كلا الله سعونا دي عيدن كي أهل سنة والجماعة إنو دولة دا كم من نقضي لفتر كيدا فدرالك هير فدرال إنو قورين ملتري قودي بوليس قودي نبات سوق دودي دمان أسلوبتي عيدما دي العيان ورن عيدما دي دولة دا كم من نقضي بركة مر هدي عيدما دي دولة دا دي دادك هرجوغ وهرموت إيهين سراكيشي أهل سنة والجماعة هدي أيجو معرفة الشقة دي أمنك كشقين عيان هدي دولة دا أي أمنك يسكر تجي لجوري جي أي شقة دي دي جودني يسوق مجال هذا هدا أنا قلنا عدة عنده كويس عيني تعيدا ك دولة فدرال كسوماليا وحي كلاطة وحنسلي هي وأرمل الحالين كراء فرصة معهن وبعن للدولة لكن عليه بدن أو أمني مجال هذا نص مريبا هدا أنا أدو ما أنتو تجوعنا كمان موقت ولا كمان الدريمي حلوانو إيشو وين أما ماشو وين خلاف كهات المجال هذا كتير وكتاب يوم حيتاي هشيسي لك قالي هذا حلوان كي ديغان كان مثل اي برلمانك فدرال كو مثل اياه كان مثل اياه تحي ورنتي عاصمة ده مثل اياه ما كور هايسا هشيس اي لابدر ان عقل سحدين وصالك كو هايا ان برلمانك صدن ايشان لغسي اهل سن برلمانك قلم دو انيغو هشيس كيلا صوبان لغي هرتو حلقة ويدين اي عمل لغسوغي عدي شاكتي ان لو صحيحي اي عدي او صحيح ده لغسوغي انيغو انتان اوغا هاي وحاوين قلم دو كوي طبان قبيلة ديغا كويت من كاس قبيلة دجا أي حقوق دا حل دبان نمو أي حقوق دا واحد اسمه يا أي مذاحد الديجان كان كسم اسمه يسا أي جا وداعي ده كسم ماليا إن ما أنت اسمه أقلا إن اللي سج جديد ربان إن اللي سلوه السعودية ربان وحي هشيسة أو على صن الله لقلي أنا وحنا مثلا إن لفوليا إني صحتي لكن ده وراق ده معلومها أنا أركي سوشيال ميديا أنكو أركي وأنا وأنا أقولين إلا هذا ده اللي جسوا جاي عدي حق أقوله إني كجواكته waxa ku qoray 20ka June in oo maaratay la saxiixay ba ku qoray waxaanan ogaahay 20ka June wax heshiis oo la galay
oo dawladda federaalka iyo ahlu sunna ay galin isin jirin markii ra'iisul wasaaraha xasan cali khayre uu iimaanay dhulsumaraab waxa ay 24 juun marka 24 juun kadib aan heshiiska la wada hadlay oo la saxiixay oo heshiisadii hore soo baxay hadda xilliga kadib la gaaray marka 20 juun heshiiska uu ku qoran yahay anigu ma garanayo hadii dawladda iyo ahlu sunna isla wada khaldameen oo ay dheedkaas ayuu ku wada qoreen oo xilli horeeto ayaga marka jawaabta rasmiga dhinacaas waxa laga sugaa ayaga halka xaboon ogaa waxa weeyaan deegaankan hadii 89 ka xil dhibaan ahlu sunna la siiyo 11 qabiile ka keenayaan hadii odagu soo xilino 11 qabiile ka keenayaan waxa la keenayahay mar walbaaba waa wax ka imaanaya mujtamaca deegaankan degan waaye koota loo kala leeyahay oo qabiil qabiil ugu xadidan oo cid walbaba la garanayo waxay leedahan way ka imaanaysaa ma dhamma in la isku dilo ma dhamma in khilaaf laga abuuro ma dhamma in amniga qalqal lagu geliyo ma dhamma xil dhibaanadu laanu marka aad qofka uu baarlamaanka ku biiro oo uu xubin baarlamaanka noqdo waxaa la hubaa kaad keentay iyo midkii cid kale keentay inaadan kala garan doonin ayagu inay saaxiibo noqon doonaan xil dhibaano inay isla noqon doonaan inay ku kala duwanaan doonaan ishu kastae baarlamaankaas hor yimaada inaysan aragti midaysan gruub adigu aad keento uusan meel ku xirnaan doonin mar hadday sidaa tahay mar haddaan wax gaaro adiga kaaga soo kordhaya aysan jirin mar ahlu sunna laftirkooday tahay inay tanaasulaan oo aysan culays badan ka muujin dhinacaas laakiin dee haddii heshiis lala galay uu jiro oo loo tixgelinayo waxay ka falantaa dowladda waxay ka falantaa beelaha dega deegaankan inay isla ogolaadaan waxay isku raacsan yihiin inay noqotay u baahan tahay waad og tahay xala halkan shir ayaa ka jiray ay 11 qabiil odayaashooda ku yeesheen habeenkii kas dhowr habeen ka hor deegaankan isbishalay qoyska magaaladan hadda degan ayaa ayagana ka hadlayeen marka dee is ogolaansho badani ma jirto kulamo kale oo kuwaas lagu soo horjeedina waa dhaceen xilibaane waxaa tahay xogayaha xisbiga himil qaran oo xisbi siyaasadeed weyn oo xisaabta siyaasadda dalka ka jira sida kumeel gaarka loo diiwaangeliyay ka mid ah hogaamiyaha xisbiga aad xogayaha ka tahay sheekh shariif sheekh axmed kismaayo ka hadlay meelo badan uu ka hadlay wuxuu sheegay waxa ay dowladda ka wada galmudug inay tahay wax baal marsan nidaamkii iyo sharcigii ee u degsanaa dalka isla markaana dowladdu ay ku duushay marar qaar marka hadalladiisa fiiriso u dhigmo in dowladdu ay burburinka wada galmudug adigana haatan wax fiicana taageeraysaa oo waxaad leedahay waxay dowladdu wado waa wax fiican maxaa iska kaa bedelay nidaamkii mucaaradnimada ahaa ee dowladdan iyo aad uga soo horjeeda maxaa iska bedelay aragtaadii hore waa mahadsan tahay horta waa su-aal fiican anigu waxaan ahay weli xogayaha guud xisbiga himilo qaran himilo qaran wuxuu leeyahay guddoomiye waxaa ka ahna la yihahda xildhibaan Suleymaan Xaashi golo fulinaa jira golo dhexaa jira maamuluu leeyahay iyo haykal idaariya xisbigaas aan anigu ka ahay xogayaha guud waxaan u malaynayaa wax colaada iyo wax culaysa oo uu galmudug ku hayo ka galmudug ahaan ma jirto madaxweyne Sheekh Shariif waxa weeyaan waa madaxweynaha horow madaxweynaha Soomaaliya usoo noqday aragtidiisa xorow u yahay wuu muujin karaa xisbiga tanawuc xagga fikriga iyo aragtida intaba way ka jiraysaa waa xisbi ee ma aha qoys ma aha marka laakiin anigu intaan ogahay xisbiga aragtidiisa galmudug uma arko innaguna halkan anagaa joogna anaa joogo xogayihii guud xisbiga ah shaqada halkan galmudug ka socota anaa qayb ka ah marka iyaguna iima muujin inay dhaliilsan yihiin shaqada halkan ka socota xubnaha xisbiga iyo golihiisa fulinta iyo guddoomiyaha xisbiga aniguna kama dareemin si guudna halkan dee waxa ka socdaahi waxa annagu aan ka sheegnaa ka sax ah leanno annagaa joogna xisbigana annagaa la wadaagnay maxaa la yihahdaa wixii galmudug ka jira marka waxaan u malaynayaa aragti ka baxsan midda annagu halkan aan ka aaminsannahay inaynu xisbigu ka qabi karin galmudug adigoo xogayihii iyo hogaamiyihii xisbiga himil qaran oo ku kala aragti duwantiin waxa galmudug ka socda horta hogaamiyaha xisbiga ma garanayo Sheekh Shariif hogaamiyaha xisbiga ma aha Sheekh Shariif waa madaxweynihii Soomaaliya xisbiga himilo qaran xubin uu ka yahay haa laakiin xisbigeena haykalkiisa idaariga qaabka u dhisan yahay waxa waaye guddoomiye ayuu leeyahay iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogaye guud uu leeyahay Sheekh Shariif marka ka mas-uul oo dee madaxdii qarankaana himilo qaranna kolle dee xubin figar oo weyn oo xisbiga ka dhex muuqda waaye waa murashaxa muxtamalka ah ee xisbiga laga yaabo dee mustaqbalka inuu u doorto okay sida kale aan dhigno musharaxa himilo qaran dowladda dhexe madaxweynenimada iyo adigoo ku kala aragtay duwanti waxa galmudug ka socda maya aniga intaan ogahay waan wada fariisanay waan ka wada hadalnay wax aragtiya oo kala duwanaansho ah markaan u sharaxnay mowqifka iyo halkan wixii ka jira wax aragtiya oo kala duwanaansho ah oo himilo qaran aragtideeda ahi waxa ka socda galmudug ma jiraan arrinta galmudug waa ka baxaynaa laakiin hal su-aalan kaa weydiinaa
قال مدب ما حلكي دكو جرا أذوق حلبانكي مثل هيا سي هوشة يفضلت حلكي دم حكو جرا ولا حلكي دم حكو جرا إيش التنازل حكو جرا إيش أقلانشو وحكو جرا إن لقى في ريو لبا قلبا نانا جو حنديه لها فرينا عن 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 جارسين لها مدو حوي عن دتك ديجان كان وده دجا صوماليات كوبي تمن كقبيل ككوبان من وحويان عن أهل السنة والجماعة من دو الدولة ده عم بيراه ده إنتاس دنع تن أقوم مهم سنة ما أنت لجرب ربع إني تناسلان لجرب ربع إني محلي هذا كشقيان خروج مركز دتك إيو وأهل السنة عن هذا الكوبات وجيدين أيو ما دام مدة اللي صام مري الشباب اللي لدى قال لما علماء أهل السنة والجماعة وحيسيب وقول استين عن شك كجرين إني كتر تران ديجا ندان للشباب إني كتر تران لبعد تدو ذي مشاكل كذي ما لب ذن قبل هذا ذلك كم ذا علاس كي كهيان إني كسفيان وكندي فيان وتلعب في عن وهر الله قاضي وتلعب في عن وضد ك أنا جا أما عن ذلك الجوجن ما دي بده هالجري لكن لودير سنعيوان تاسع لكن وحي رتا إني كذا لطو مقصد كي يقول جيت كأعد لهيد محاوية مركي أعد شباب دت كان كحرينيسي وحنو ملني يقول جيت كحوين رفاهية إن لجارسيو دت كان نلشو ده سي أخر مرة لهيد إن لجشقي مر هدي تاسع هاي مر والبقى يصير دواتو إن أمن جدت كا ينلشو ده الهجاجي وإن تصبات كي كعنتي شل أعد شباب كل ده قال ميسي لين عكلا تاني إن أطوب حكو قبطو أو دت كوسو دويسو أو دت كرامي سواء دت كمرك ديجان كان دجن oo aan dareemayno magaalada aan dhuusmay reeb especially oo aad dib u dhac badan ka muuqdo oo aan la mid ahayn caasimadaha kale ee dowlad goboleedyada ee dib u dhac ka muuqdo marka la fiirsho xagga amniga way ka bedelantaa in badan oo ka mid ah magaalooyinka oo de inagu magaaladan waxaan joognaa inagoo ciidan iyo staff badan inaga dabayaacayn marka way ka bedelantahay in badan ee maxaa la yiraahdaa ee magaalooyinka kale ee xagga amniga laakiin xagga nolosha isbeddel xoog leh ka jira inta hadda ay dowladu timid isbeddelkaasi u baahan tahay marka ولماذا أهل السنة والجماعة هي ماذا حد الحكومة ده قل مدك وحان عن كل دي رجل لهين إن يد دت كدرتوا ذي مثل حد دت كعام كأني قلت نازلان ما أنت إن الأسوي مد وهل كان الأسكوة أقول هاي وقل مدك إن مدى الله وذا نستو وحويا وعركت أي كوبي وتمان كقبيل هي الدولة فدر على كأسكور عسينهن وحان هو بقى إن علمدنا كور عسينهن لكن وحيابها يروي كعبنا يان أما يترسنا يان إني كسو جدبان لفتر كود أو أي كتناسلان وحبذا أو مصلحة عام كدرت إني أقول تناسلان هرت تاس إيجان سوجيدين لها حاجة الدولة وحن ليه لها ديجان كاني دي خور مرة أباهي هاي مشاريع أباهي تنمية أباهي هاي وح أباهي هاي الدولة جعنت هذا حكوجر إن لوقف إيدي قل مدوك وح أباهي إن لقى جعن سيو أما سكحرة عذوقة ديجان نبضن وقل مدوك كم ذا جعنت كهاية مركا ina haaso dhan oo maartay maanta muuqda dawladdu waxay uga baahan tahay gacan uga baahan tahay si marka taa loo gaaro furfurnaan iyo deganaan iyo xikmad ay u baahan tahay in halsoon wal jamaac lagu la shaqeeyo in aan laga shaqeeyo inaysan xabadu ka dhicin deegaankan in laga shaqeeyo sidii loo gaari lahaa galmudug midaysan oo ciidankeedii cududeeday aqligeedii midaysan lagu gaari lahaa taana waxaan isleeyahay waxa kaliya ku dhici karta ah waa in si silmi ah degan oo walaaltinimo looga shaqeeyo waxa dhiman ee process kan ka ara waa qirtay xilwaan waxaan tahay dawdiyal waxa daawanaysan wareysi gaar ah oo aanu la leenahay xilwaan abdulhakim macallin axmed maal xareed oo ah xubin ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xilwaan abdulhakim sidoo kale waa xukiyaha guud ee xisbiga himilada qaran oo ka mid ah xisaabta qaran ee dalka ka jirta sidoo kale meel gaarka ah loo diiwaan geliyay xilwaan abdulhakim waxa uu waayay arag u yahay howlaha galmudug 2015 wuxuu ka mid ah dadka wax soo ka soo dhisay oo nidaam ka shaqeeyay sidoo kale xilwaanku waxa uu markaasi wasiir ka soo noqday galmudug oo uu muddo 2 sano ku dhaw wasiirka ahaa wax badan kala socda xilbanka waxa ku weydiin doonaa arrimo qusaya markan heer federaal iyo baarlamaanka federaalka xilban waxa hakeen macal axmed baarlamaanka federaalka xubin ka tahay almost 3 sano ku sii dhawdihiin aad fadhiisan xilbanna shalay doodi baarlamaanka iyo kulanka baarlamaanka hadlay qarkood waxay soo jeediyeen in baarlamaanka tobanaad uu yahay ugu xuma ee baarlamaanka soo mara ee golaha shacabka dad badan oo baraha bulshada isticmaalaya siyaasad oo kale yiraahdaan adigu ma qabtaa arrintaas ma qabo baarlamaanka ugu xumaa horta kuwii hore anigu dee mimbarka ma aanan ahayn kama soo mid noqonin kana igu horreysa oon ka mid noqday waxaanan aaminsanahay intii hadda baarlamaanka uu jiray shaqo badan oo fiicnana uu qabtay shaqooyin badan oo laga rabana uma ayna suurtagelin inuu qabto
لكن ده بارلمان كحكومة دي هي دلك أو سجود صو كبشك وجرة دلك أو وحبة ذني كهليسينهن مركا ما من سنة إنه استجود لديه كرالو أذين كراو حانن هو بارلمان بمد بمد كوكهري إنه شقدي سو كسو خرمري سو كسو في عنان إنسان عيان هو مركا إسبدل كمعمل كوكوي مد بارلمان كأو ده مركا هو تقدمي جوجي حد تقدمي عصب على دارته فترة خلافة سو كلا نحق لي وحيا بها سو على جيابة إني سامين شقدي سو كويشين لكن سجود أنو ما من سنة إنه بارلمان كاني وكحن جاي بارلمان ده نذي هري أدلك سامري بارلمان ده أدلك سامري ده marka laga reebo baarlamaankii 9aad oo kan ka horeeyay baarlamaan ku meel gaar ah ayaan baarlamaan awooddoodu aysan maartay marar badan ba sidii la rabay isu shaqeynina marka xooga mubaalaqa ku jirta baarlamaanka marka baarlamaankii 9aad waa ku xintiin ma hubo waa muqaanadaas ma sameeynin de marka aad wax is barbar dhigayso waxay u baahan tahay inaad wax iska barbar dhigto kan muxuu injaas soo sameeyay kan muxuu sameeyay marka la is barbar dhigo la qiimeeyo si dhab ah loo ogaan kara baarlamaan kaani ma xumaa kee xumaa kee fiicna maxaa shaqo ahaan kee hagaagsanaa kee wax ka ahaayeen marka taade waxay u baahan tahay in barbar dhig la sameeyo aniguna de ismaan barbar dhig kama jawaabi kara hadda su'aashaas ma hubo ku muuqata in baarlamaanka aad xubinta ka tahay aysan la xisaabtankii laga rabay in la sameeyaan laanta fulinta ay ka gaabiyeen horta dimuqraadiyad oo welid oo dimuqraadiyad dhalanayso oo la onkayo weeye dalku meesha uu marayo baarlamaanka si markii laga fiiriyo gaabis badan oo xoog badanaa jira xukuumadda gaabisaa jira xagga maxkamadihii gaabisaa jira kama ay baxsana sidaan horeba kugu sheegay mu'asaadkaas kale dowladda ee mid walbaaba shaqadiisii waxna uu ka qabtay wax badan uu ka gaabinayo duruufaa jirta waxaa dhici karta khibradda iyo aqoonta loo leeyahay inuu shaqadiisa guto baarlamaanku in badanba inaysan dadkaba fahamsan inaa dhici karta waxaa suurtagal ah mararka qaar baarlamaanka laftirkiisa anaga hadda guddi baan ka mid ahay ani guddiga maaliyadda ee baarlamaankan ka mid ahay guddiyadaas baarlamaanka oo dhisan shalay kaliya laba sharciyo uu keenay guddigeennu ayaa baarlamaanku baaskareeyey wiiggii kasii horreeyo aniga hadda aan joogay sharci kaleetaan geynay hore intaanu sharciyan u geynay inkastoo guddi ahaan uu yahay guddi shaqadiisu badan tahay oo shuruucda uu gacanta ku hayay ayaad u tiro badan tahay oo budjetka iyo miisaaniyadda dowladda guddiga gacanta ku hayay uu yahay laakiin haddana marka la fiiriyo guddiyadoo dhan shaqooyin bay soo gudbiyaan guddiyadoo dhan shuruucay ka wada shaqeeyaan howl aan dee loo ogeyn runtii ayay xildhibaanadu gacanta ku hayaan laakiin dadku dee waxay arkaan maalinta la taagan yahay shirka la jooga unbay qiimeyntoodu ku salaysan tahay waxaase dhici karta in kale inuu daily loo shaqeeyo oo hole yowmiya ay qabtaan xildhibaanada aw shaqada kala duwan la xisaabtankii hay-adaha dowladda maaragtay matalaadii mujtamacii la matalayo baarlamaanka iyo sharciyadii iyo inuu sameeyo waddanka dee maadaama burbur uu kasoo kabanayo waxa ugu muhiimsan ee dee 30 sano lasoo dhaafana aan u hirgelin waa xagga shuruucda naqsi badana xagga shuruucda ka jira tallaabo la qaadi karaahe ma jirto sharci la-aan hawooda ugu xooga badan marka xagga shuruucda runtii dee la sameynayay shuruuc badanna waa la ansixiyey oo ama madaxweynaha agtiisa taala ama jirta maxaa la yidhahdaa aqalka sare ama baarlamaanka laftirkiisa weli hortaalana way jiraan marka laakiin xagga la xisaabtanka hay-adaha dowladda dadka qaara waxay u yaqaanaan amay u fahmayaan haddii wasiir loo yeero haddii hay-ad dowladda ka mida lala xisaabtami tago inay tahay dowladdii oo la dhaliilayo dowladdii wax laga sheegayo dowladdii oo la mucaaradayo ani waxaan aaminsanahay hadii cagsiga taasaan aaminsanahay waxaan aaminsanahay in oo mar kasta oo wasiir lala kulmo mar kasta oo wasiir baarlamaanka looga yeeray su-aalo la weydiiyo sumcadda dowladdu inay kor u kacayso caalamiyanna inay kor u kacayso maxaliyan iyo xagga localkana inay gudahana inay kor u kacaysaan aaminsanahay la-anna waxa weeyaan dadka mujtamaca adduunka say u nool yihiin oo kale kaa filanaya inaad u noolaato waxay fiirinayaan mas-uuliyaddii iyo shaqadii baarlamaanka aan u lahaa ilaa xad intee la ego gudanaya marka mar kasta oo lala xisaabtama wasiirada mar kasta oo loo yeero mar kastaoo su-aalo la weydiiyo wayna dhacdaa marar badan waxay kor u qaadaysaa sumcadda dalka si guud gaar ahaan xukuumadda sumcaddeeda kore waa gartay guddi hoosaadka baarlamaanka ee waxaa ka tirsantaha maaliyadda iyo qorsheynta howlo badan ayaa lasoo sheegtay hantidhowrka guud ee qaranka dhawaan warbixin uu soo daabacay inkastoo warbixinta uu daabacadeed kadib haddana hadloo sharaxaad badan bixiyey waxaa la xasuustaa hadda kahor guddigiina inaad corruption badan oo jira aada sheegteen wixii dhacay hadda kadibna dadka dhan waa wada ogaayeen oo guddigiina qaar xubnihii la bedelay oo warbixinta uu hantidhowrka maalindhowita soo saaray maxaa kaaga muuqday maya horta laba arrin mar walba waxay u baahan tahay especially marka maaliyadda dalka laga hadlayo dhowr arrimo in la miisaamo u baahanaa jira
وعمدة دي حنت دورك مدح بناني ديسا يشقة ديسا يأود ديسا دولة نمدي هجاي جنسا لسيسا ريبورت كيسا كمال حبنان حكومة دا دليل يا وحنا وحو لسيا دولة نمدو لسيا واتان هاد كهل ليو دي مركي أو صابح ريبورت لقول دليل يا دولة واربحين دولة حتى وحلو قشي جيو وحلو قول دليل يا صابح عالم كأن لا تعامل ماليا أما دقالهان ما لا تعامل هاي وفهمي إن هي هذه من الدولة دقيين هي هذا لسان هي هذا إس حسابنا إنيين بالتالي مساعدة ذو ذي يقعنتو ذي يحتركو ذا دلك ويكر ليسا هرتا لنا عسوا لنا هنت دورك لنا محلي ره ذا ريبوت كصاب حي دم أنا جهرتا جد جمالي ذو كم ذاي لكن ده أيان تندم بقل بدو مال يره ذا نفرت بلاده قد بيجوي إلا هذا ستة ففتران وما أنا آخرين كلية هذا الكي أسود داي سجى وقدم بيه أيان أيان دعوذي وحنا إيه مو قطع سجى لفترة كيس إنه ليه وحنتيه ولا دون صدي هذا وقارني مجران وحنتيه أن سوق بين ولا دون صدي مجران إنه ليه مركا دليل وحلا جرب أنا هنتدور كأنا إنت كوجا شقدي سكوا بعد ماها إنه وحقابة ماها شقدي سوى إن ماليا ضلك الله صحه أو مسوق على الله تعلم taa waxay ka dhalanaysaa muasadan markii loo yimaado oo la xisaabi oo khaladaad lagu arko marka koobaad baa in ciqaab ama xilka qaadisa ama xabsi geyna lagu qaadaayo ma laakin in loo qoro waayo waxa ka haleysan soo hagaajiliira muddo loo qabto kadibna dib loo saxo taas dawladnimadu ku dhismi kartaa ku haagi kartaa aniga intaan ogaan hadii aan dhowrku uu nala shaqeeyaa guddi ahaan sidaas uu shaqeeyaa marka hore waa inuu nasaaxisiya waa inuu u gudbiyaa waa inuu khalad sax ku sameeyaa kadibna waa inuu marka labaad haday ku laabtaan khaladkii hay'adaha cadaaladda ee ku shaqada leh loo gudbiyo waayo si uu khaladku u saxmo marka aniga reportka wali ma aanan akhrin laakiin inta aan ka ogaa waxa weeyaan kulama uu soo baxo report wax dhaliilaya macnaheedu waxa weeyaan deed dawlad dhan iyo system dhan oo jira boqolkiiba boqol nadiif aanahay inaysan sax ahayn cid walba qiyaasi karta hadii marka report wax dhaliilaya uu soo baxo reportkaas wax dhaliilaya wuxuu dhisaya wadankii u dhisaya حلوان أذو محسن تهي وكاقمت علينا السيدة قرح بنا وانترفيوه قاس وريسك النوسي نسيد ماش أقوم مهم سندلك سنة كامركو لما هذا لابكن الله تنك مرمركا لقالو دور شوينا الأدايا دور شوينك يقرنك بارلامكو قدي وحل ساري إن شرعك يقران دور شوينك لا سمايو دبعا قدي كس حتى لسم ربو إمادين ما لابدن دول قبل إذا حد جوبا لان ما لويتو يتشوقين doorashada noocee ah adiga oo xisbina kamida ayaad isla tahay dalka way ka dhici kartaa 2012 horta waa su'aal fiican sharciga doorashooyinka ay soo gudbisay xukuumadu oo baarlamaanka la keenay kadib waxaad ogtahay in guddi la qabtay oo guddi baarlamaanka laga qabtay oo howlahaas ka soo shaqeeyay guddigaas baarlamaanka ay waa kan halkan yimid oo dowlad goboleedada dhana uu tagay shaqada uu qabanayo waxa waaye aragtida dadka Soomaaliyeed iyo sida doorasho ay ku ansixi karto inuu soo fiiriyo guddiga shaqadiisu maaha kamu shaqeynayo 2022 kusiyo doorasho loo galaya laakiin waxa uu ka shaqeynayaa waxa weyn waa sharciga doorashooyinka qaranka waa marka sharciga doorashooyinka qaranka waxa dhici karta hadaan tacdiilaad lagu sameeynin ama isbeddel lagu sameeynin marka la ansixiyo last yaani boqolka sano soo socota inuu jiraa dhici karto ilmeena doorasho iyo kuwada inay doorasho ku kalaana dhici karto marka waa sharci aan ku saleysnayn bari iyo saadambe yaani kuma saleysna moodalka doorashada lagu garay 2012 ee waxa uu ku saleysan yahay sharciga dalkan oo dhan lagu maamuli lahaa muddo soo socota dhawaan ayaga aragtidaas soo gudbin doonaana de waxaan u maleynayaa baarlamaanku sharcigaas uu sameynayaa noocee la gelaya waxay ka go'eysaa guddiga doorashooyinka qaranku sidee u arkaan in doorashadii ma dhici kartaa anagu waxaan aan aaminsanahay ka xisbi ahaan intaan ogaahan hay'adaha dawladda qaybahooda kala gedisan iyo dad badan oo axsaabta kale ta kamida waxay aaminsan yihiin in doorasho la aado doorashadaas oo hal qof yocda in la aado way dhici kartaa inaysan si fuul ah waddanka oo dhan iyo qof walba inuu codeeyo inaynan dhicin way dhici kartaa laakiin anigu waxaan aaminsanahay sida guddiga doorashooyinka laftirkooda ay sheegeen in doorashadii la aadi karo qof iyo cod iyadoo ay tahay la aadi karo qaabkeedana maaragtay yaraha way dhici sida afghanistan ka dhacday sida ciraaq ka dhacday meelo badan iyadoon la wada codeyninba haddana doorashadii qof iyo cod kale sameeyay laakiin qof iyo cod doorasho ah in la aado ayaan aniga aan aaminsanahay sidaasaan codsanaynaa sidaasaan dalbanaynaa laakiin sharciga hadda laga shaqeynayaa iyo doorashada moodalka la aaday 2012 farqi ayaa u dhexeeya waa gartay xilwaan gunti gabadha joogna si guud waxa socda waa ka wada hadalnay baaqa iyo farinta aad ummada Soomaaliyeed iyo dadka ku daawanaya u direys
marka hore waxaan rabaa inaan munaasabadan uga faa'iideysto waxaa jira aba aan dhahay daadad iyo fatahaad ka dhacay hiiraan iyo bay iyo bakool waa la kala daran yahay meelaha qaar aad ay u daran yihiin communityga soomaaliyeed dal iyo dibad meeshu joogaba horta midda koowaad oo aan ka codsan lahaa waxa weeyaan in gacan la siiyo dadkaas dhibaatada ka dhacday maanta deegaanadaas iyo culayska haysta iyo ilmaha yararka ee duruufta adag ku jira ee dhaxanta ay guryahoodii ka soo saartay gacan soomaaliyeed u baahan yihiin waxaanan aaminsanahay in wax badan la tari karo oo dadka soomaaliyeed ay wax badan tari karaan marka taa horta waxaan codsan lahaa in gacan fiican la siiyo dadkaas loo gurmado waa masajkeyga koowaad waaye midka labaad oon diraana waa reer galmudug maantay marxalad mifsaliyah oo noloshooda ay kala guur ku jirtay ku jiraan waxa fiican ee ugu wanaagsan ee la heli karo maalin walba lama helo laakiin waxaa laga shaqeeyaa wixii suurtagal ah aan la dhaafi karin waxa aan la dhaafi karin ee suurtagalay maanta waxa weyaan galmudug qaar ka mida shabaab ah haysta qaar ka midana dee nolol ay ku jiraan oo ay xaq dhaqaale laga yaabay inay ka dhaawacan tahay laakiin amni iyo security fiicanay haystaan waxaa la heli karaa si fudud lagu heli karaa in maanta maamul noo dhismo waxaa la heli karaa dhulka ay shabaabku haystaan in laga xoreeyo marka si tallaabooyinkaas loo wada qaadana qalbi furan iyo soo dhaweyn iyo isu niyad wanaajinay u baahan tahay inaan deegaanadeeda dhisanay u baahan tahay marka reer galmudugna qof walbaba meesha isaga ay ka khusaysa inuu gacanta ka geysto qofna inaanu maantay u sacab tumin inuunan maxaa la yidhaahdaa u durbaan garaacin colaadaan usoo jeedin lahaa reer dhuusamareeb waxa waaye marti uma aha dadka joogaahay magaaladani waa magaalo galmudug waa caasimadii gobolka galgaduud ay ahayd haddana caasimadii galmudug waaye dadka dhan bay u dhexaysaa deegaan ahaan waa la wada degan yahay magaaladani waxay qiimo leedahay waxay karaamo leedahay inta aan dadka lagu dhexaman karin maxaan ka wadaa inta dadka shaaha wada cabaya miiska wada fadhiya aysan reer hebel isku ahayn aysan qoys isku ahayn aysan iswada aqoonin intaasay karaama magaala ku leedahay magaala waxay macno ku leedahay marka aad miiska fadhiso kan dhinacan kaa xiga kan dhinacan kaa xiga inaadan garanayn soomaali inay ka kooban yihiin qabaa'il soomaaliyeed inay wadayin in la wada degan yahay in la wada nool yahay magaaladan dadka in ma dareemaayo culays iyo soo dhaweyn la-aan ma arkin mana aan dareemaayo laakiin waxaan aada ugu soo boorin lahaa dadka deegaankan ee magaalada dhuusamareeb gaar ahaan inay dadka soo dhaweeyaan in waa magaalo la wada leeyahay ay u fahmaan in la wada leeyahay culimada iyo ahlusunna waljamaacana fursadaas iyo jaaniskan ay dadka soomaaliyeed reer galmudug si guud haystaan gaar ahaana reer dhuusamareebeed inay tixgeliyaan 10 sano ayay halgan ku soo jireen 10 sanoay soo difaacayeen shabaab halgankoodii miro dhalkiisu waa inuu noqdaa dadkan inay nolol gaaraan maalinta lagu jecel yahay waa inaad tidhaahdaa waa mahadsantihiin ismaamula haddii kale waxa weeyaan dee meelo badan oo adduunka ka mid a fawraadaa ka dhacay iyadoo dadka la jecel yahayna soo bilaabeen marka inaan adduunka waxa ka dhacaya khibrad naga kordhiyaan inay wax aan ku biirsano inaan inta aan isjecelnahay jaaniska inaan isisiinay ay ku fiican tahay oo dadku ay noloshooda iyo horumarkooda inaad ka qayb qaadato si guudna dee dadka soomaaliyeed dowladnimadooda in la dhiso musuqa in lala dagaalamo maxaa la yidhaahdaa in dictatornimo istibdaad aan la ogolaanin in horumarka dalkan laga wada shaqeeyo waxaasoo dhamana dee soomaali ahaana waxay u yihiin runtii matluub u yihiin aada umahadsantahay aada umahadsantahay kaasina wuxuu ahaa daawadayaal xildhibaan cabdixakiin macalin axmed maalin xareed oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya lagana soo doorto dowlad goboleedka galmudug khaasatanna ah xildhibaan matala caasimada dowlad goboleed galmudug ee dhuusamareeb xildhibaanka aad baan ugu mahadcelinaynaa waqtigiisa qaaliga ah uu nagula wadaagay macluumaad badan oo ku saabsan heer dowlad goboleed iyo heer federaalba xildhibaan cabdixakiin shabeel tv aad bay kugu mahadcelinaysaa aad umahadsantahay tan iyo kulantadeena dambe wareysigaan oo kale mid lamid ah nabadgelyo